wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Risaalada TV qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya xarumaha ganacsi ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo la xiray markii lagu amray inay kaamirada ka saaraan goobahooda ganacsi wasiir fiqi oo weerar culus ku qaaday mucaaradka iyo madax goboleedyada dalka ee ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirka wada tashiga qaran baaq loo jeediyay wax garadka beelaha ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo SSC qaatuma oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya Israa'il oo koonfurta Lubnaan ku qaaday weerar cirka ah iyo faahfaahin kala duwan oo ka soo baxaya intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaalada TV anigoo shugura Cabdi Cabde ayaa warka caawa soo jeedinaya markana daawadeel ku soo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaawnay xarumaha ganacsi ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa la xiray markii lagu amray in kaamirada ay ka saaraan goobahooda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir wararka kala duwan ee ka imaanaya ayaa sheegaya in guud ahaan albaabada la isugu laabay goobahii ganacsi sidoo kale suuqyada degmadaas ay yihiin kuwa saag kuwa aan maanta shaqeynin maadaama ay gabi ahaanba xarumaha ganacsi albaabada loo xiray arintan ayaana timid kadib markii lagu amray in ay ka saaraan kaamirada goobahooda ganacsi kamerada CCTV ga ayaana maalmihii ugu dambeeyay loo dilay ganacsatada gobolka Banaadir kadib markii ay diideen amar ka soo baxay kooxda Al Shabaab kaasoo ay ku qasbayeen ganacsatada in ay bixiyaan CCTV ga oo dawladda federaalka Soomaaliya ay kal hore ku soo rogtay ganacsatada iyo goobaha ganacsi ee xaafadaha magaalada Muqdisho ba in kaamirooyinkaas ay xirtaan dawladda ayaana sheegtay in amniga gobolka Banaadir oo ka qayb kaamirooyinkaas ay qayb ka qayb qaadanayaan sugidiisa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay dilal dhowr loo geystay ganacsato ku kala sugnayd degmooyinka iyo duleedka gobolka Banaadir Cabdullaahi Cabdi Xasan oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaana ka wareysanay xarumaha ganacsi ee maanta xiran iyo waliba kadib markii ay ka dhaga adeegeen in kaamirooyinkaasi ay ka saaraan goobahooda waxa kani waa wax ka dhashay maamulka iyo dadka ganacsatada ah nidaamka dhaxjiro weeyaan waxaana la isku afgaran waayaa kaamirooyinka dukaamada ku xidhan dartood bay barnaamijkaas wuu casiran yahay baan maqlay ma garan hay meeradu waa xidhan yihiin marka haddii la idmo xataa khudaartii iyo hilibni iyo waxaas oo dhan way wada xidhan yihiin ma garan hay qayba furanna way leeyihiin qaybaha furnayna way leeyihiin laakiin meeradaha kale way xidhan yihiin goobaha cuntooyinka meelana waa meelaha waaweyn oo makhaayadaha waaweyna meelana waa meelo leexsimoho haweenku ay wax ku qodhoqonaystaan meelahaas haweenka leexsimihii way furan yihiin laakiin meeradaha waaweyni ma furno oo way xidhan yihiin hadda dowladdu waxa weeyaan ayagaa markii horeba barnaamijkan kaamirooyinka ah ayaa keenay oo shacab muuna keenin ma garab haye shacabkiina kulley dee culays baa kor ka soo fuulay maadaama culayskaas hadda kor ka soo fuulay ayagii haddeed culayskiisi ay isaga radiyaan bay haddii aydmo bay rabaan dee xagganna waxaa la leeyahay marka kaamirooyinkii waxa weeyaan meeshoona waa inay sidoodii ahaadaan iyo ma ahaan karaan intaasaa laysku hayaabaa la igu yidhi anigu dee meel doodaas lagu haya maana tegin laakiin oo haddee wax dadka u wada dhexeeya ma aho oo dadka ganacsatada ahaa iyo dowladda maamulka jira ayaa maaragtay barnaamijka isku hayaa la leeyahay haddaa reer waxa weeyaan horta dadka shacabkiisii waxay rabaan horta nolol bay rabaan noloshooda marka iyo maaragtay amnigooda dadku inay maaragtay
كاسنا وحو أهاه ميد كميداها داد كا كورنول داق مدا كاحدا وكور بحينا يي إن أغان عسيادة واوين سي سي تي في غا أي كوحرينيهين إن غابي هامبا أي سنكشاقينينين قدها داق مدا سي كدب مركي لغو أمري إن كامروين كاسي أي بحيان دانكا كلانا دولد دا سوماليا أيان ولي ورسحا والحريرا ديلالكا كردوان إلوغي سنو يوغان عسطادا تاسو صوبوها حرشادة سي سي تي في غا وكل hore ay ku amartay aan jirin iyadoona ganacsatadu ay dawladda ku dhaliilayaan maadaama ay dhaqan galiyeen amarkii ka soo baxay dawladda aysan jirin wax mas'uuliyad amni ah oo dawladdu ay iska saartay goobaha ganacsi waliba ganacsatada fuliyay amarka ka soo baxay ciidamada ka kala tirsan Soomaaliland iyo SSC qaatuma ayaa ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Sool waxa warkaasina haya Xasan Maxamed Haashi xiisad culadeed oo u dhaxeysa SSC qaatuma iyo Soomaaliland ayaa maalmahan waxa ay ka taagneyd jiida deegaanka Qorolugu oo ka tirsan gobolka Togdheer ciidamada labada dhinac ayaa shalay iyo saake isku hor imaadka ku dhaxmaray inta u dhaxeysa Shangeed iyo Baliga Galgal ee nawaaxiga deegaanka Qorolugu sida ay wararka inuu helin ay sheegayaan qasaare dhimashii dhaawac leh ayaa lagu soo warramayaa inuu sababay isku hor imaadka soo noqnoqday ee ka dhacay inta u dhaxeysa Shangeed iyo Baliga Galgal kaasoo dhexmaray ciidamada SSC qaatum iyo kuwa Soomaaliland sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saaka waxaa laga dareemayaa jiida dhinaca Nugaasha oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac waxaana xaaladani ay ku soo aadeysaa iyadoo ay muddo 12 cisho ay ka harsan tahay doorashada Soomaaliland ee la qorsheeyay inay qabsoomto 13 November baaq nabadeed ayaa loo jeediyay wax garadka beelahi ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa warkaasina haya Ilyaas Daawud Xasan degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa weli ka taagan xiisad dagaal oo u dhaxeysa laba milishiyo beeleed oo halkaas ku dagaalamay milishiyadka beelaha ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa wararka waxay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaqyo halkaas ay ka wadaan iyadoo laga cabsii qabo in marka halkaas dagaal uu ka dhaco Xasan Maxamed Abukar oo ka mid ah aqoonyahannada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ugu baaqay wax garadka degmada Luuq ee gobolkaas in ay kal dhexgalaan milishiyadka dagaalamaya waxaana dhanka kale uu tilmaamay in dadka shacabka ah aanay wax xiisad ah ka dhixin marka laga reebo siyaasiin uu sheegay in ay hurinayaan culada ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo ka taagan tahay xariir ma la sameeyeen ee maleeshiyaadka wax garadkooda waa la sameeyay
marka siyaasadda hadii laga saaro dadku way soo noqon karaan way heshiin karaan marka waxaan u baaqayaa dadka siyaasiyiinta deegaanka soo raayaan deegaankaasi dad walaalaha waa intaas kubanaasana ay walaalyihiin ay wada degan yihiin ay aysho ahayaan haddana dadka dheelaha hurmayaan wax ay ifarayaan malahan deegaankaas maalinta magaalada dadaa la saaray maalinta dadaa la saaray maalinta dadaa sii baabaya atiyaan baabaya isu guryaha baabaayaan marka wax laga soo dhaafaana ma jirto deegaankaasi dadkaas baaska leh dadka degan waa dad macloweyn dadka degan waa macloweyne igasaar gude marka dadkii soo dhaweeyeen oo dadka dadaas hurmayaan waa dadka la soo dhaweeyey waay marka inay gidaal u noqdaan ay arkaan noloshii iyo deegaankii ay fiiriyaan dadka walaalahooda ay yaran gobol ay ku jiraan odayaashan waxa u baaqayeen gobashaasi lasii baryo dagaalkii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo ay ku geeriyoodeen ilaa 20 ruux halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen waxaana weli taagan xiisada dagaalka iyadoo sidoo kale qoysaskii deganaa duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo halkaas ay isaga barakaceen wasiir faqi ayaa war culus ku qaaday mucaaradkii madaxda dowlad goboleedyada ee ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirka golaha wada tashiga qaran waxaan warkaasi markale ino haya xasan maxamed xaashi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macali Fiqi ayaa qoraal kulul ugu jawaabay siyaasiinta mucaaradka iyo maamulka goboleedyada ka hor yimid go'aankii ka soo baxay shirka golaha wada tashiga qaran madaxda golaha wada tashiga qaran ayaa ku heshiiyay in doorasho qof iyo cod dalka laga qabto oo lagu sii bilaabayo dowlad goboleedyada bilaha Juun iyo September ee sanadkan soo socda 2025 warsaxaafadeedka ka soo baxay Puntland iyo Jubaland iyo madaxweynayaal hore Shariif Sheikh Ahmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiinta kala Xasan Cali Qeyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ugu hor yimaadeen go'aanka kuna sheegeen isku day muddo kororsi hadaba qoraalka Fiqi uu ugu jawaabay mucaaradka ayaa waxa uu qornaa sidan hal mar ayaa qeyladaan afka la goosateen waraaqo isku eg iyo walaaho ay saldhig ay u tahay dimuqraadiyad Filibiya iyo cabsi in shacabku ay yeeshaan go'aanka doorashada madaxda iyo dadka matalaya ninkii odayga ahaa waxa uu yiri haddii sanadkani faatixo aad akhrisay uu Ilaahay waxa uu kugu siiyey sanad walba faatix leh ma taagnaan ee quraanka kale uu gudub ayuu qoraalkiisu uu ku yiri hadda sanad walba doorasho dadban iyo waraaqo daad ah oo isku mid ah lama agtagnaan kare waa la isku fahmay ee wax kale ha loo keeno shacabka fursadna ha loo ogolaado inay codkooda ay ku doortaan cidda ayagu ay rabaan dawladdu waxay u xil saaran tahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo ah midda dastuurka dalka uu qabo ayuu qoraalkiisu ku soo gabagabeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macali Fiqi walow had daawanaysan warka Rasaala TV ugu dambeentina daawadayaal yahuuda ayaa koonfurta Lubnaan ku qaaday weerar cirka ah iyadoo faahfaahina dheerina ay ka soo baxayaan Israa'iil ayaa ku qaaday ugu yaraan 10 weerar oo cirka ah aroortii hore ee saakay kuwa oo ay ku bartilmaameedsadeen xaafadaha Koonfureed ee magaalada Beirut markii ugu horeysay muddo ku dhow 7 sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters tani waxay timid kadib markii ciidamada Yahuuddu ay digniin ku siiyeen dadka degan aaga Koonfureed ee Beirut inay halkaas isaga fogaadaan afayeen oo hadlay ciidamada Yahuuda ayaa bartiisa Twitter ku sheegay in bartilmaameedyadan ay yihiin xarumo iyo waliba dhismayaal Xisbullaah ay leedahay ciidamada Yahuuda ayna ka hortagi doonaan talaabooyinka ay halkaas ku soo qaadayaan ugu dambeentiina 6 qof ayaa la soo sheegayaa inay ku geeriyoodeen weeraradan ugu dambeeyay ee gudaha dalka Lubnaan ay ka fulisay Yahuuda iyadoo sida wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay sheegtay duqeymihii iyo weeraradii ugu dambeeyay maalmihii la soo dhaafay ka dhacay gudaha Lubnaan waxaa ku dhintay 178 qof iyadoo dhaawacana intaasii uu ka badan yahay sidoo kale waxaa jira dhismayaal dhowr ah oo burbur xoogan uu ka soo gaaray weeraradaasi ugu dambeentiina daawadayaal waa naga intaa warkii aad ka daawanaysay Rasaala TV nabadgelyo